السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعد سلام دمان صحابتي إذا قالية أصحابتين غالية سيتين في عنتين من وقبتين إلهي إذن كي سوى إذي رجعنا أمرك ستؤدون كجوكتان إي سود وواذا نو سود وواذا خيري فرحة سود وواذا إسكسو نقط كل أو وناكسن وما موانا إيا مركلة أغيار تشرفت لي والكم والكم ما عندو إذو صوق لي لايفان صوق لي مقديوها سدح ساعدو ذا فردي ما شاء الله وهي عندي كرواد هاي قب يقع إلى قرأ سود وهذا أرتم أنت جمعة وجمعة وناكسن جمعة مبارك أغير تشرفت لأي ولي وفرد إذا قار هان قاس هاي شانل كان سلام سرى لما أنت وعد سلام ويا مشا ميل دي رجلين ويا دي رجلين تانا ما هديل ديل ومت سعوتي سنضو سنضي سعوتي قيل الله يسي ما ندو ذو قيل يوحاندا شانل كما سيبو دين أنا إذن سيبو دي مايا نغو كلاوضا حوغان والا دريم كليل كيسوفو ليا سيجارنا وادي دي إلا قرو سومالي سيو دقانتو قبر جفتا وحي تري فرق كليجيد فول مدق دي أديقا كليجا سومالي وحي مشيه كرتي دي وحي شيه كرتي اللي ميسك شيك تي دو ما موانو كبعد نما كبيب تي دو يا عذا كبيب لي جري ولا بين تيد ماها مركا قبره إلا سو حريري تلوين كي سيانا إنو دول مرا كبعد إن شاء الله حسعتو هيه سو دو باذو ويلكم قفكي ماشو كو عصبو حلقة يا باقوبي قاعد إنو نفهمين لك ساحب بدين هور سفي أنا أفهميسين هدانا أمر كدعين وهي فيديو يدو ويبذينهين قاركين موضة دقيستين أوكي سو دو باذو قبدا محيطر ماموان وكو سلامة ساحب بدأ كم بدأ واكو حماي برغرام ذي آن dageysan jirnay ee talada ahaa ama ka tala qaadi jirnay talawaati ilaahay in aad rabto sida iga ka muuqato ina ka tanasushid habariyay macaane qofkii adiga dar ilaahay ku jecel hubaarku si boodi doone adigu miyaad moogtahay inay meesho tahay social media saaxiibna laga helo xasadna laga helo soo nagu qaado qaabka aan nahay isma wada naqaano mana iskala naqaano laakiin dad adiga ku heegansan ee fiidiyowyadaada durbadii dhageysta laagana saara waa jiraan ayaga may ku deeqaan ayaga saaxiibka ah bentama meeshu waa social media waa laga helaa dad irabo waa laga helaa dad inaceb runta mid kale dadka fiidiyowyada dhiirigelinta ay ku socoto ayagaan bisceli karin inay dadkana u duceeyaan anigana si boodan ayagana meesha waxay ka faa'iideen ee qaataan waa ka faa'iide mar rafqaar waan soo qora thank you abri macaan saakala gabadhan kale waxay tiri 4 sano ii wax la jiraan kugu xiranahay waxaan ka faa'iiday ma soo koobi karo habriyare macaane mar walba ood ka cabato dadka aan ku si boodin waa carooda sidaadoo kala waxaan dareemaa far kaliyad film dhaqdo si kastoon like u saara video walba youtube horta hal like buu ogol yahay ma aqaano haddii hal video dad inta iskugu tagaan ay like badan saarayaan markaasna uu sii soconaa laakiin ani kaligay ma socosii karo adiga kaligaana ma socosii kartid laakiin hubaal waa lagu nastaa kuwa ku neceb hataa way dhageystaan ilaa tala ayaga ku noole iyada kuma noole eh sidii loo yiri tala adaa ku nool iyada kuguma noola habaree horey noowad gadaal hanu celinin thank you haye habar ma insha Allah gabadhan kale waxay tiri maamo wax salaama inta sanan kugu xiran anigu ma aqaan laakiin waqti badan aan fadhiya anoo kula saaxiib anu gaandhalay ayaa full time school maanta bilaabay waa ka xumaha ina maanta video bila other soo dirtid saan ugu daashay daraadeed aniga markaan arko videoga inuu si private ah ku socdo dad private u socdo haddana codkina hata aanan maqleynin oo wax dhirigelin ay ila socon except sawirka aan fiirinayo ama ja sawirka aan fiirinayo wallahi waxaan dareemaa inaan gadaal u noqonay habariyare macaane intaas aan goos u full time ka tagay school ba saaxiiban kula ahaa ilaa haddana waa kula ahay hadaa hata meel mugdi soo duubtay aniga waa fadhiyaa thank you gabadhan kale waxay tiri hayaabar insha Allah oo khair gabadhan kale waxay tiri maamoono labadaan bir indhahan ka mirig mirig siinahay waa yaabanahay dagaalka xataa wuxuu isku bedelay hoos hoos kulli reer dabiib lama dagaal sanad ana kamid ah wili waa helna anfacadeena laakiin sida guudna waa u qaraabanaa sida gaarna waa u qaraabanaa wareer aan isku dhufsanay ma noo wadid okay
إن شاء الله هورنا جوهدان كلو حيتر ماما وانا وقت سلامة ما عنده يدوى دري مقالة دو واتساب واترفع ذا دنا الحمد لله وحان هاي سنة عاو انت جروب ونكمي ذا هاي اللح اللي بهو يدي دلانكا ونوغو عصب اسبوعان اي افر ايامهان ان هاي سنة ودافو صوكشو والله وكوكو فرحا داد كان اياغا هوسكو ديمانا اذيغا كرا ودا هبريري نوغو قادو معنها ادونك مفهن سنين هنوغو دالين ادو كلان الله صوبدي جزاك الله امين الله يدين بضي يضد بضن الله كين وهير الثري هو الله مراكب ته يا هجالة هيا تانك يا برمان اوكي قوانا كل حيث الماما هرت عنكو فرح سنة اتكيسي قاقا وليقا الله بحانيق إلا لجير في قاسكا سيدة دمركا عايتمو رقا للن يرضا أفلقا هدادة بضن يسكر حياة عشان الله ذاك لأي سوشيال ميديا دحيالو ادو حانوقو بقي ان دمركا لغا تاكو ليو لشقين تاذا سيجار إيه سيجود با هبريري معاني دومر كينا وحبا اسكو مو انقلو ما لفا هنتيد او هرنو وديد وحبا انا لسكو او قلين واوكت هايو قف اسلام حتى اي دعيه هدو دهو انشيب لغا دحايه هبريري واكو بريا اديغا حقاقا وحالاقا هلو الهي كسكو اياغا حقو ده دي وحلاقا باي قرطاس مساساو كوكو الهي اوكي قير الله كسيو اما سنت هيا جزاك الله قبل داو حيتري صرورتان أنا وجعلها أيانتان صرورت مركي قار ميل هوسي وصعطا ميش هوسان مهلي كر ميل لو مرانا ما قانو آذان وجعلها برنامشك صرورتا هبرير إنا صرور أسيد إنا صرور أسيد سؤالها كفائدي سان جعلها هي أذيقو أورالي بليس هنگا كالوغوين برغرام كاس أنا وحان بكو فكرة 2022 ما موانا وحكيين دونتا طبان برغرام او دهب او آن كالدعين او سيقودنا الله هلا سيقارنا الله هلا أفكوس ماشا هوسة وحبان كتبا لكن كما ورامي كرو كو مجيرو إلا قارو قلالكو هوسة نقعيدو دواحا يا awre sida guud oo fadhiyay meesha meel aan ku cagaaran waxa ka dhigin aan ku duceyne adiga leh xagaada ka wate okay afarti boqol oo video in lay diiday aan filaya ya haa maleenaya 15 amal ay soo gamee ya soo dhawaad welcome gowdan kale xitir maamoo aan ku salaama salaanka macad salaanka bacdi xaqmiya markaan soo tafaxeytay oo shaqo bilaabay oo dabiib ku soo socdo ina tiri wax walba waa kansala حقيقة وحكو وضع عنها دان امي ذي قذالك قارقو بديمس باي يأي ودعين هبريري واكو بريع اوكي ان شاء الله قوانا كلو عيتر واكو سلامة سلامك بعدي ارت انكستي ماشي بوحدو وشنكون اي شنبق الكبضن او كليب اي تالو هدنا هبريري وحب السبلغة ممارمو لدكيكو قوحرنا مددير محاد كلاي ذا هاي انا كم ذي وانا كان ناحي دقالك عصب اذو قصلا يا هوس انك جربينيتين خلاص انت اصنوغي اكي اوكي نمبر ذا هرتين يا لا فكرة دينا ديك كرتين ان شاء الله لابا ذا نمبر صاحب ذا قالي اسكلا سودو اذو ويلكم قبل دان كلو حيت الماموان وك سلامة انا هرتو وكو عصب هاي شانل كلاكي مالي تان صوغل الى مانت سسكرايب كمال كان سارتي قنبلا الكفرتي وحي هورو دانو يتوسي وحان فهمي انا سنظر ماشي في الدين ادنو واكا دواجي دي هابريري هاتان دحق لي كليبي دا قارو حيس عنان سدح ساعد المال مهانو دان واكو مشغول سنة لكي مدام سسكرايب سارتي كو قدن بيان وحان كدريمي داتك كو حرنان جري ان اينا هورو كو ودين اسمق الشو بقالكم كير إيه لحسنو و أذيقن إيه انتا هوكن أو كليب أو وذي فائدة هبريري معاني داد كان صومالي واي كوقاضو قفكو ذوهرو صعدو مبا أركي كرامبا الله تصو مدك لأدونك دي دحمري لهاين وي أركي لهاين قبدها قاركود إيدو دور مليون سسكرايب لويهين هدنا دادكي ذي كمتهاين أيقن هوش صعدتك فرحسين قف كاسنا دادكي سجعلو فرحسين هبريساس انتي صومالي وحو فهميسو قوي قعي قيل لغا مواي إنك الصور جانل كان مركان إمد دقنا شئي حصل إيه كومن معان آنوغو إمد قر إلهي باله قر إلهي باله قان متر قر إلهي باله إتري وارونكم كان بيوتفول واي وحيا ما أكو شرفنتي هنا كمتاه كومن كبيوتفول كأيه دادك حاتا عانيق إيقوك عسان أورو مركيق كوحون هاد إجران با وأفضبولن دهب they don't do anything سكفر ديان hello adiga hadii lagu kala yaayel kadood hadii la fadhiyeel kadood programada hada iska soo daba dhacaan yeel kadood hadii maanta soo dhicin yeel kadood dadkaas saas waa un qeyr allah isiyo so do you are welcome okay gabadhan kale xitir maamoo ok salaama salaanka bacdi
waa ku faraxsanaan lahaa programmada inaan daily u helo sidii waagii qololka hoose iyo qaybihii charity-ga aan kaaga xirnaa. Habaryar iyo macaane, programmadaas waxay ahaayeen kuwa saacadna aan ka soo daahin. Programkii on time-ka ahaa, habari waxaan u maleynaa hawshaa kugu badatay, laakiin anigu waagaasaan kula socday ogow oo 7 o'clock ama 8 o'clock haddaa soo galaysid aad taagnaa jirtay. Waxaan filaa waagaas maamu waana gabar yare ahayd. Yes, I was. Wallahi, yeah. 5 sano hadda kora, 6 sano hadda kora, 7 sano hadda kora. Of course. Xisaabi adi. 30 sano hadda jirto 35 hata. 35 hadda taa 40 hata. 45 konton hata. 20 hadda jirto 25 tahay. Xisaabtan adi. Inta kuma taal. Wallahi, dad badan oo mar hore ila socdaya fadhiyo oo qaarkood ay cabaadeen ay leeyihiin saana ma qabato. Haye, habar yar. Qeyr Allah ku siiyo, gabadhaan waxay tiri habar yar qeyr Allah ku siiyo, waxaan rabaa inaan aniga maanta ku waaniyo. Waxaan kuu sheegaa habar yar ee macaane, dhag ha u dhigin Soomaalida, waxba iskuma ongolo. Naf nool ayay maalin walba qarxiyaan. Habar yar ee maxaa ka sugee? Naf nool oo sabi ah, iskuul, maqaayad, dukaan, market, meel kastay qarxinayaan habar yar ee Ilaaha naga qabtay. Dadkooda maanta eelna uma qodno, cidna uma maqno waa. Ilaahay ka sakow. Marka habar yar, dadkan sida Ilaahay ka yeelay ku qaado, anigana waxaan ku faraxsanahay channelka aan memberka ka inuu simxad yar yahay. Hal qof oo kugu aflagaadooda anigu ma arag. 3 sano ka hor arkay gabar xoogaa inay fududdahay iyada aan u malayna commonay soo qortay. Aan sii arkayna hawada ka saartay iyada dhanba. Dabcan dad badanaa gacmaha ka xirtaa, laakiin habar yar ee macaane annaga aanba lagu saarin laayge waa naga ammaanaysaa. Habar yaree qeyr Allah ku siiyo, wuxuu Ilaahay wax kaa garatiyey hadiidin iyana kaa baabi'ine waanaday ka wadaa. Waa run, wuxuu Ilaahay wax iga garasiyeyna wax idinka siiye waa. Laakiin adinkana ha saaxiib markii leeyahay wax garo waa la isxiiqinaa meeshaan. Yaa la xiiqinayaa qof weynaa soo noqday Ilaahay weyna waaxde. Haye gabadhaan waxay tilmaamay waana wa salaama. Haye jasaakallah habaryaa, shukran. Gabadhaan waxay tilmaamay waana wa salaama. Maalmahan indhahan mulic ka siinayay waa yaabnaa. Waxaana la yaabnaa wax kale maaha. Dabcan waa qiyaasaya qololka hoose dadka fadhiyo adeegooda si private ugu dhaca. Habariir ee macaane ducayso oo dhiirigelintii ayaga ay inta ugu imaan jireen gaar ha u siinin. Please, aniga labadan biri cilada igu noqotay. Way waa ogahay wixii cashir soo galo hadduu aaminsan yahay dhanka kale ayay faahfaahinta ka helayaan. Habariir ee macaane hal la wada qabowsadee awalaanba gidaarkaas iska fadhina badideene. Habariir ee macaane dhiirigelinta hadiidin qeyr Allah ku sii intaas dada iska weheshadee. Okay. Thank you habariir macaane, insha Allah. Gabadhaan kale waxay tilmaamay waana wa salaama. Salaanka bacdi aniga haddaan kun soori ku sii karo waa ku sii lahay. Halkayga soori kun soori ka soo qaad. Habari waxaan ka xumahay dadka programkana fiirinaya haddana aan sii boodeynin. Dabcan way xilanayaan sidii aniga ila tahay. Waayo hadallada qaarkood haddii aad sii fiirisid habar yar marka aad dhageysatid, dadku inay fahmaan qaabkaas inaad wax u fahamsan tahay ma la jeclo. Okay, hadda ka horaa waxaa tiri xaaji muxuu ha loo sabro. Guurkaaga haddaa gacantaada ku dumisid maxaa kuu soo cadcad? Aniga iyo xaajigeyga isku kacsan ayaa adiga ku dhageystay. Marka gabar saaxiibadeenna waanadii aad dadka waaninaysay waxbaa ka anfacay. Waa isilowsana hadda waa sii aqliyeystay gabadhiyaan u diray kilibkii. Kilibkii waxay kala soo dhex baxday guurkaaga haddaa gacantaada ku dumisid maxaa kuu soo cadcad? Hadalkii aniga waxay bilowday inay itiraahdo maadaama adi xaaji muxuu hadda okay tihiin ama adigii xaajigaaga aa okay tihiin maamuwaana soo maqasha soo maaha. Markii hore ilmanima ay qaaday haa maamuwaana maqlay alxamdulillah danteyda fiirsada Ilaahay baan baryay xaajigeyga waa u duceeyey waana la hadlay waana heshiinay waana isku fiicanay ma aanan dhihi karin because kalsoonideeda was damage. So waa ka naxay inay igu soo celiso wixii iyada aan uga faa'iideynay. Kabacdi hadda dhowr mar waxaan arkay anoo clip dhageysana dir markaas dhaho waa baqanaa si clipkaas haddaa aniga ka faa'iideysto dadkii kalena ay arkaan inaan clipkan ka faa'iideystay. Aqligeygaan la kaashaday, Ilaahaan la kaashaday, taadana waa qaatay. Tuq Islaamna diyaaraan waay wixii faa'iido leh. Laakiin Soomaalida wuxuu u sameysayeen u faa'iidey markaa maagtid way kugu soo celinaan aday kugu garaacaan. Marka habar yar please, aniga oo ku jecel oo inaan kaa faa'iido jecel marmar waa la baqdaa clipyadaada inaan qaado. Qaas ahaan haddii dheer yihiin, qaas ahaan haddii ma aragta ay faa'iido badan xambaarsan yihiin. Dhan kasta oo hurdada ka kaca
تري هذا أنا ديارة أو هاي لكن ضد كين إني أقول جراعان مجعل أنت أفائدة إثله أنا يوسف علينا أنا برد أذي ذن أذي ويرتها مدوى كل جوج لكن ولم هي قفص ضن سنة أن حتى جور كي يجوا بعد أن كجرا أفكوس دور كصنا هرب بحاتري ولا دع دعاء أنا أسيق برشا نص عطه ما كحشون أي شيء دانا أسكو كان دري دور مرة أسكو دعني واح بضن وفائدة هن شانل كان كل كل ما حد ندنت يدي إنن أقانو أي إلى تها إلى هيسي بركة يقف البسلامني دنتو ذا الله بركة مرك ما محاكاة سنة قبلها قاركود كل سنة الفيديو إذا دكو شير جرين ما عيان وأي ووانا دين ديني دتك الله شير جرينا ها بكو جرا عايبو مرك هبر ير هدي لايك ساري وين تاس إيد أيقا كله هدي شير ساري وين وقو أنا الله بقض فيديو يذا هذا marka aan dhageysto on the mist haday tahay waano good oo aan diraha tan haasleh maamwa inta la soo daba galo oo qofka u diray uu soo daba galo armay dhageystaan waanooyin dheedheen anigana dusheeda ka akhsan skurona samaysa habreere waanooyin ku skuronta hada ka faa'ideysto anoo liba daad ii helinayso anoo si dhagar qurux badan ama cabitaan shiidana waxa sadile arko waxa la oo maamwaana ka keenta iyo dabiibki en أنا حاجي كده بشلان بنادي الأركو أو ما مذا ساكة كنت هذكر عسوي ماذا سمي أنا جو أذيع أيو أيها حبر وحد عذي أذيع قصيدة أذيع قاد شيك تب و وأجو عام هن حاجي معه سو حاجي معه وكده هي كلها نادان أكو ذا دقي سنة حبر أيام لنا ليو شيكي سنة مركو روا كنا حي لكن مركو تب إنا سبوا ذي نقطة عنده أثنى حاجي معي وده نحاجي معه وده سو هذا هن سو حاجي ما حد قصيدة سو نقوله لكن مركو إيجا صفقة حاجي معه حسكان oo dadkiina ee inoo ila garad dhalinyaradii dadkii aan casuumanay ee qosqosleen qarkood ila channelkii saaxib leeyeen haaji maciidi ka maqlaan ee haaji macooge habar yar waa laga tuxsanaa qofka ilaa kalsooni buuxda helo habar saaxib toosan ma ku noqon karo waana kula joognaa waana ka baqeyna waxaan la baqeynana wax kala maaha kalsooni buuxdo naftaada wax u qabo ma naqaano marka nagu qaado habar yar aniga ayaantan behavior ka dadka ku maqnaa ama hab dhaqanka waxaana ay soo baxday Soomaalida waxa fiican waa ka baqdan waxa xun waa ag fadhiyaan marka habar yar inta laga toosaayo no sabar jazakallah thank you habar yar thank you been maaha من ما كده بشلان بس كحاجي معه أنا حتى مرأي صامرت عندي جل الله ياك الله لكن هدا قبر البوادها جرجا جي جرجا وحقو دعم مرة عاو هدي لو فرع إنك هو مرة هيسو ما ركت الوال فره بلايو نلاش ما كلا سعنا هيسو وأنا لعنة وأنا لعبة هرتاح أنا لسكو جعلانة أذي أم بقرب نقطة الله كوبضي سو سيلي لا سو كفير سو لما عليك رولاك وحول بكفير سو نكا قد جعلتي نفتا قد جعلت قيسكا قد جعلت حقا اللي هذا هي حق ونقولي نكا إلهي باله مركز سود وهذا غير فرح السود وهذا سو مكو بكرة قبلها سو قال قتك إيه هاي بليس دي رجلينتا قبل دي كوقا هذا نيسو قبل دي وحك فهمي سو حك جوجين إنها برير وايو كليب كي ولا صو ذا فير صدد بدنا صو فير صدد حدي حتى أفر بغلو قفاض إلو قصو قشي إيه يقول هذا ما موانو هكين اسبدل كأسو وديد هدي دهان رالي هذا هكذا نصوك لده حقالي ما موانا هكت كهكين حتى هدي دهان هرت أفر بقول او قفوت فيدباك وذي مسو وذي إلكري لكن انتي عانس دهي ما انت انصو أخرست أمسو دقيستي واصوق عطي ان مارتي سبوت كوذا دي رجلين نذا قاركوذ وحاكم بذي you know it's not the regulin badwa wa wax dhabta leega sheega gabadhaan waxay tiri maamwaana runta hadaa ku sheego clipyadaada markaan dhigeysanaya intaan xaroodaan xarara wax kalena ka ma qaadi karo subscribe kan qaata haddana waxaan siri armay wax ku dhaafaan wa soo noqdaa inta jooron channelka ka xarare ama aanu soo laba noqdo ilaahay in baa xisaabi karo ma hayna ku naxbahay sida ii muuqato aniga wax iga qaldan yihiin dadka ay wax ka qaldan yihiin adoon u caroonin oo aniga aan kamidahay dabeecadaha loo yaqaan surciyada aan qabo ama isbeddelka ama multiple personality maama marmar naga soo hadal si aan ugu waabriisano ama ugu guubaabno dabeecadeena qaldan waay hadda adan saan kuu galeena marna ka carareena mar laag lagu saaray mar lagu soo noqona maxaa u maleeyneysaa nolosheeda private ka ka qaldan habar yar 34 sano jira wax shukaansi kuma jiri wax guur waligaa ma gelin shaqo lix bilood ma gaaro boqol shaqaan isku babadalay hotel waa ka shaqeeyay maqaayad waa ka shaqeeyay care home waa ka shaqeeyay
meel aana ka shaqeyn mal train station aan kasoo shaqeyn xabar yaray fedha baa noqdaa haddana meel aan aado male runta ii dash aad danta ii run sheegtay haddana waxaanba dareemaaba hormoonkayga in lasoo galgalay habar yaree macaane waxaynan ummadda haynin oo ilaahay haayaa iga maqan hayla yaabin aniga shaqsi ahaan haddaa runta kuu sheego iskana kay cabbi waxba kuuma dhibin laakiin marmaraan ganuunacaa waxaan ka ganuunacaa waxa ka hadlaysid haddayna ay anficin isma dhaho gabar walaashahay anfacayaane u sug fideogan haddaadan adiga ku anficin qof kale u anfaca 5,000 ee maamada meesha dhigta ee intaa hoosana ka shaqaynaysa dhexda baalo ma rabi ka cusubaan rabaa ana inoo anfacaan rabaa haddaa asxaan noo samayn kartid noo fasax komanka tobiga kale inaan ku tartano qofkaana soo qaadatidna aad tiraadid heblaayo komanka soo gelisay tobigaas ayaan maanta dhiirigelin siinaya habar yaree wax badanaan kuu sheegi lahayn ama nambaradaada soo dhigi lahayn tobig ahaana waa is dhegeysaleen anigoo kale hadda surucyada inaad igala soo hadasho waa rabi lahaa weli ma arkin video surucyo oo qofka hadlaayo ama multiple personality qofka keliixun ku tabaayo inuu iga dhiirigeli karana waa adiga haddaadan garanayn am sorry haddii aad taqaaniin programkii dabeecadaha qolaan ka dhegaysa jiray magaciisa ma sheegi karaa hadda aadna waa taqaanaad ka shaqayn jirtay 2 subaxaa soo geli jirtay isbuuca maamoy adoo raaliya bliis nagu qaada dabeecad qalqalka xataa danteenii baabi'inayso iska daamid adiga lagu qabtee tan annaga aan leenahay baabi'inayso soomaali haddaanahay waxa naga qaldan ilaahay unbaa og aadan kuu jeclahay laakiin habariire aniga kor alla ka tabanaya damage inaanahay adigoo hadalkii wadatid aan kugu la qabsadaa ima maqashide intaan ka ganuunaxaa marmara waxaa tiraahdaa anoo ganuunacaya waxaa tiraahdaa hadalka hadduu iga leexdo ila soo celiya inkastoo waayaan kaa maqlin ilaahu afkayga waxsan ka keen saaxiibtaa inaanahay bal arag hadallada aa ku hadashideen xataa wada aqaana maaragtay hadalkii duqnimo ay hayso riiraxyo kale markay ku qabato wax badan oo halqabsiyaan kaa aqaanaa habar yaree waa ku barya waa ku barya waa ku barya waxa aan kaa koobiyey oon weliba hadda ku farxay oon ku najaxay oo hadda nolosheyda aan ka dareemaayo xasil maba la soo koobi karo ilaahay unbaa kaa ajarsii karo adiga oo mahadsan bliis ha nagu dayanin anigoo kale dadka ku jira sorry horena qoslna sorry anigoo kale aad dadka ku jiro sorry habariyar ilaahay kuu qafiifiyo dabeecad qof walba dabeecad qaldan waa uu leeyahay mid saxsanna uu leeyahay allah noo wada sax dhammaanteen ilaahay ha kuu saqiro noloshaada midaa ku faraxdana allah kaaga dhiga dhammaan allaha nooga dhiga aamiin gabadhaan kale waxay tiri habariyar ee macaani waa ku salaamaa salaanka bacdi damage hormoon qalqalaan tabanayaa meeshaan waa weheshadaa dhiirigelintaas inay dawo ii tahay keligeedaanu ag fadhiyaa qofay dantu meesha dhigtay baan ahay waxyaabaha laiskula tacaala si toosa uma doono karo meesha aan joogana lagamaba helo danna waa ii sii dheer tahay anigoo tala igu oogantay ayaa adigana hadda waxaa keentay fiidiyoyada inaa codka ka xirtid oo tiraahda baxa habariire xaq miya inkastoo 5,500 video aan xambaarsanahay haddana tan cusub aan rabi laheen aadi aada u jecelnahay haddaanan xataa dheeftina la siinaynin habar yaree adoo raali dhiirigelintahay hor istaagin waa kuu duceynaya kheyr allah ku siiya okay intaas waxaan uga bixeynaa ma soo koobi kara videoga 3 saacadood oo ahay gabdhaha kasoo dhex bixeen youtubeku dhex yaala waxaan soo geliyay maalin 3 umaleyna mase maalin 2 aadan waxaan aqsanaa actually one day dhir badana maalin 3 ee la taaka wara that wasn't yesterday was it shalay maahayn was it shalay dabcan daraadi ahayd I don't know inta one day uu iga sheegooya 3 saacadood iyo 10 daqiiqo iyo 27 second aan hadlaayay mugdiyo ahaa wax laga arki maa laakiin waxaan ka hadlaayay channelka ii sabood la-aantiisa iyo howlihiisa marka soo dhawaada kheyr ee farxada soo dhawaada markaan soo dhegeystay intaa hoo qofood u yartaa 100,000 qofood waa soo dhegeystay channelkana si toos ugu xiran waa gabdhaha sida tooska igu xiran waaye marka waxaa ii soo baxday in anigii laygula dhagay haddana go-aankan kaloon qaatay fine reer dabiibo dheeftiina iyo dhiirigelintiina isku qaata saaxiibada guudoo dhiirigelintiina qaata qeybaha hoosoon idinkaga adeego amisoonta ahne bliis wixii soo galo garabkaaga allaha gale doono wax la cuno wax la cabo wax la marsado waxaan kuu soo geliyaba qaado insha allah qaata kheyr allah siiya because qof walba markuu hadlay oo tiisa dhabtaa ka hadlay ilaa meeshaan hadda
codkaaga ma soo diraysay sax qoraal oo waliba nambarada hortaada yaal aad dhigtay waayo codad aad dhigtay marka taasna waxay ka tahay dhiirigelin aniga laygu dhiirigelinayo hana taabane dhiirigelinta meesha u fadhina nasii okay isma dayna way isbedelaysaa laakiin marka la soo yaaco oo videogan furaba igula dhegan yahay videogii saddexda saacadood oo laygu soo sheer garo lalee waa videogan kaan ka soo dhac baxay waxay noqotay inaan isku noqdo problema igu tahay gabadhii tiriyaaba igu daranba adaa problem igu noqday waayo video baan furaa waa 2 daqiiqo oo bilaa hadala 4 daqiiqo oo bilaa hadala hadal ma jiro waxaan u malaynaa inuu mashiinka adiga kaa xun yahay oo codkaaga soo bixinin anoo rabo inaan saas kuu caawiyaan kii waxaan dhegaystay 3 saacadood ah markaasaan waxaa maqlay inaad tiri warkiina ma rabi markaasaan wax fahmay gadaalaan ka fahmay habar yar sorry anigu waxaan is lahay horaa loo soconaa laakiin gadaala loo noqonaya ma waa maxay waxaas ayaku ugu waxay sameynayaan iyo sadood la-aanta qaarkood ee aniga waxay iiga dhigayaan maxaa qaldan soomaaliyan wuxuu sheegaa qofka yiraahdo asi naftigiisa inuu ku talagalo waayo wax i love you so much isku soo noqod kale wanaagsan intaasaa uga baxeynaa haye dhiirigelintiina waan idiin soo celinayaa insha allah anigana wixii igu adkaado haddaan diida igu qaata naftirkeyga isbedelka waa igaaray qof bilaa salaana bilaa aqlaaqa degdeg toban jeer wactama xanaaqa wax aan fiicnayn reeba qofkaas inaan iska qabto dood yaan laga qabinya adinkana waxbaa idii ogolahay anigana wax ii ogolaada qeralays iyo hala isku soo duceeyo intii muraadana ha loo duceeyo ilaahayna u sahlo dhammaan haye waa ka baxay insha allah nabrada saaxiibada qaaliga waa kuwaana haye waa inoo dhiirigelinta kale hadduu ilaah iraado cafi caafimaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa mahadsantihiin jazaakallah mar koobaad iyo mar labaad jimco mubaarak saaxiibtinimo wanaagsan saaxiib haddii layahay waa in runta laysku sheego marka saaxiibada anigana runta ii sheego ayagana runta jecel kheyr allahi si isku soo noqod kale wanaagsan dhib malaha dhib malaha kaftan oo awalba ahay dagaalkeena waa rabay aniga inaan iska wado intaa haddana kabacdi breegaada laakiin ma ogolidin qaarkiin waa diideen marka garti aa gasheen waxaa ku goyseen ayaan idii soo gudbiyey marka gabdhihii aniga ii gardhigtay oo dhaamaama ka noqo haye waayahay okay kheyr allahi siiyo qaarkiin waa ogahay like saare xataa inaan dhaho ma jeclidin subscribe saare inaan dhaha ma jeclidin afcaday gabdho badan waxay ugu dheheen maamuwaane soomaali ma mooga channelkay ka helaan inay u fariistaan programkay ka helaan qofkii qalbi wanaagsan inuu like iska saaro habar yare habarna dhihinbo waayahan dhahay waa imaana waa idin salaama waa idin adeega waa idin macsalaameyna waa idinka taga intaas haddaa ana ku adkaysto adinkana hooshiin iska wata qofkii faa'iido allah sii allah ku sii wuxuu ilaahay ku siiye maa aniga aan hor istaagi karaa waa may hayehe shaqada guud aan iska wato tagaar dadkaanu wado aanu wado isfahan wanaagsan saaxiibtinimo wanaagsan waana ku mahadsan tihiin komanka quruxda badan leh komanka waxaa ku ammaanan tihiin waa qofkan wax fiican qoraynin afkiisa ammaanaa laga hela alxamdulilah kheyr allah idi siiyo qofkii wax fiican qori karana wax fiicanu soo qora jazaakallah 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 1100 jeer kheyr allah idi siiyo waa ku mahadsan tihiin taas midaan inkiraayo maaha like iyo lofloofkii maahan waa qofkii ilaahay ka soo qaado ka soo qaadka ilaahay baa iska leh welcome maxaa ku soo haray la jooga meesha hadaa ka heshay of course gambarkaaga soo jiida nala fariiso cidna kaama xigto sidaad ku fadhida si qeyr la allah ka dhigo soo dhawaada welcome aada idii salaamaayo qofkii nagu cusub hortama horey ma naga fahmaayo laakiin dadkii hore si ficana waxu fahamsantihiin ilaa adinkaan ilii soo noqnoqdaan ilii adeega haye gabdhaha dhahay hore inaan u soconaa filaaye gadaal miyaan u noqonaa sorry xaq waxaa u leenaa dhammaanteen inaan hore u socono horey noo wada marka insha allah gabdhaha qaar maanta waxay soo qoraayeen ama ay soo duubayeen codad ah dhahaayo inta xumaha ka shaqeysa miyaana taabatay dadka xumaha jecel miyaa naga xoog badiyey annagoo channelka sanada fadhinay miyaa maanta go-aanaan ku faraxsaneena lagu korgaaray amiin ma soo koobi kari inta cabasho lasoo gudbiyo marka sorry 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 raalli ahaada qeyri farxadaan ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan aniga go-aanadiina maka weyni laakiin asmaama ahaan ku tashta adinkan inaan qof weynahay miriq miriqda qaarkeed iyo buuqa qaarkeedna aanan xamili karin sida dad og wax aan kaga soo hadlay channelka haddana luuq iyo jawaab iyo jawaab dhahaayo marka taas haddaan dhaho habari channelka u doono dhiirigelinteeda hayga xumaaninina because it's the same thing
waxa aan ka dhiri geliyo walaalaha channelka aa luuqa loo soo ordaya marka macnaha luuqa in la fahmo waaye luuqa wax badan ayaalo oon channelka oolin gruubyadii waxa idii soo batay amazon oo sida guud aa u fadhideen iyo sida gaarba dadka aan la shaqeeya way fadhiyaan wixii aa ka faa'iideed meel allaale meeshay faa'iido taalo qaado allah kuu sahlan allah kuu berberiyo aamiin la shaqeynta khaaska way taalaa luuqa qofkii u baahan nambaradan soo gashay nambar kale soo gashayaba wixii talaa oo cod ahaan inaad ku ciil baxdo aad rabto oodan youtube-ka ku qori karin komankiisa waa la soo geli kartaa luuqa laakiin nambaradiina maaha nambarada shaqada nambaradiina kabacdina cod ahaan salaan waa kuu soo jawaaba insha allah marka waa isfahnaan filaya cafiya caafimaad dhammaantiin ana iga raalli ahaada adinkana waa idinka raalli ahay inta xumaha wado kolley xuma ay itusi karaan maaha ama ay itusi karaan waa wixii ayaga dareemayaan waxaasna waxaa la yidhahdaa hagar iyo dhagar ayagana waxaa la yidhi xaasid ma aflixee allaha qalbigooda khayr ku shubo insha allah inta khayrka jecel lafahooda la jecel inta islaama la jecelna allaha u siyaadiyo aamiin ya rabbi intaas waxaan uga talasulaynaa go-aankii maalindhaweed aan gaara oo ahaa cod danbe ma soo gudbinayo dhowr boqol oo clip wixii dheefana dadka hoos fadhiya iskale adeega qolalka hoose wixii maaragta hordhacana intaa soo dhigaa marka taas waa isqaban weysa gabdhii waxay dhaheen meeshaan waxaan uga baranay faa'iido aan ku maaragta qalbi diirsano danteenana aan wax ka faano habar yar inoo wat haddii lagu sii boodana nagu qaado haddaan lagu sii boodina nagu qaado okay waaye adinkana inaa isla garatiin waa ilagara.com aa inoo ah code hadda ka bacdi markaan brogram soo geliyo dhammaadkiisa macsalaamadiisa ilagara.com means haddaa cusubtaana la joog haddii maarta brogramka a ka hesha like saar waa ku kaasaaya haddaadan ila garanina no problem yaa qasab ma jiro anaga waajibkayga waa kasoo baxay I love you so much mar koobaad iyo mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.